si wanaagsan oo fiican baa loo yaqaanaa ummaduna ay u taqaanaa
luguna yaqaana waxqabadkiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa. Annaga asaga ayaa iskaaya baray, ummaddana asaga ayaa isbaray. Markii la arkay waxqabadkiisa, markii la arkay ayaanu ka codsannay in uu isku soo taago xilkaas. Rabitaankeenna ayuu ku dhashay arrintaas musharaxnimada Professor Shirwa. Waa wakiilkii galmudug Cusmaan Xooshow. Bismillaahi raxiim. Waa mahadsan yahay Jaabiri iyo Xogolof labadaba. Gudoomiyaha jaaliyadda Maxamed Ciise Jaamaca waa taqaanaan. Marka anaa booskiisa caawa u jooga. Waxaan ku soo dhaweynayaa dhammaan xuduurka gogoshaan. Waxaan caawa isugu imaanay inaan soo dhaweyno hamigiisa in Ilaahay u yeelo iyo keennaba in badan annaga naga mid ah waxaa ka dhex guuxaya Shirwa inuu yahay nin wax qaban kara. Marka waxaan rabnaa inaan risaalana u dirno baarlamaanka galmudug, asagana waxaan rabnaa inaan la dardaarano fariin aan siino. Intaas waa ujeedada, saas leeyahay. Warkana waa noo furan yahay, annaga wax yaran ku darsanayaa. Ani waxaan ku darsanayaa baarlamaanka galmudug State of Somalia waxaa saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyadoodana waxaa la rabaa inay shahaadadooda ka marqaati kacaan Ilaahay hortiisa si sax ah. Qof walba CV waa qoran karaa, laakiin waxaan haynaa CV practical ah. Waxbarashadu ka shaqeeya waa ogtihiin, waa laidiin sheegi doonaa mar dhow. Dhulku waduu ka shaqeeya waa ogtihiin, horena waa usoo shaqeeyay waa ogtihiin. Annaga waxaan ahayn dadkii, waxaa laga yaabaa dad badan inay gobollada ka imaaneen raalli ahaa, dadka xamar joogay iskuulkaas Balaar aan xasuustaa. Marka dad badan inay aqoonnaa laga yaabaa, macalimiinteena hore, imaamuladeena hore ka mid ahaa. Marka nin soo shaqeeya waay. Waxaan rabnaa marka qof wax kari kara sida sheekha uu sheegayo kaleet inuu usoo istaago meeshaan oo kale waa u baahanahay. Anaa garanayo waxaan oo amiin ah oo caliim ah waxaa ku faanay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Marka qofkii yaqaano waxaan in loo dhiibo waa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay marqaati ka noqdo codkiina CV la qortay oo meeshaan waa ku takhasusnay sida CV-da loo qoro marka shaqooyinka la raadinayo. Waxyaaba badan aan hadda buuxin karaa. Mid dhabaha yaalla kaa dhabta ah la doortaan leenahay. Shirwacna waxaan kula dardaarmayaa. Galmudug hal tuulo ma aha, hal gobol ma aha, hal magaalo ma aha, hal xaafad ma aha. Dadka Soomaaliya ubucdooda ah, calooshooda ah, oo dhabarkii Soomaaliya, waxaa la dhahaa jirka bini'aadamka wuxuu ku taagayaa muxoga ama dhabarka, qof kasta u yaqaan. Haddii la gooyo waa hadac. Soomaaliya oo dhan meeshay ku taagan tahay oo dadka ugu badan ay degan yihiin waa gobollada dhexe, waa dadka ugu karkar badan, ugu mataqaanaa u haysan. Dadkaas waxaa la rabaa in Soomaalidu waxay ku maamahaan dadku waxay leeyihiin dibna la xariisho, daba la xariisho, maala xoolo ma aha. Marka dadkaas waxaa la rabaa in la soo dhaweeyo, aad la isugu soo dhaweeyo. Ahlu Sunna wal Jamaaca maqan, gobollo badanaa baaba'san. Marka waxaan rabnaa Shirwac inuu noqdo ninkii isu keeni lahaa gobolkaas dadka degan oo dhan, deegaankaas dadka degan oo dhan. Waana usoo dhaweynaya Ilaahayna waxaan uga baryaa insha allahu tacaala in uu noogu dhiibo akhyaarteena talada, uuna noogu dhiibo ashraarteena talada. Shirwacan waxaa warinaa inuu ka mid yahay akhyaarteena. Waa mahadsantihiin. Cabdulqaadir Shirwac waa kuma shakhsiyadiisa, waxqabadkiisa, taariikhdiisa, aqoontiisa, horta waa in la baraa. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo nin saxafi ah oo aad iyo aad galmudugna wax badan ku soo dhex jiray, waxna ka soo qoray, taariikhdana si fiican u haya. Xogolof, ku soo dhawow. Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, musharaxa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ee sanadka 2017 ee hadda soo socota, insha allah doorashada soo socota. Marka hore, horta waxaan leeyahay hambalyo. Marka labaad, saaxiibkay weeye, nimaan ku dayda weeye, macalinkaygii weeye, taariikhdiisa halkan kuma soo koobi karno. Sidaa awgeed wax yar baan rabaa marka inaan idiin bidhaamiyo. Asaga laftigiisu waa iga raalli ahaanay haddaan qaar ka tago. Marka Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac wuxuu ku dhashay 1953 magaalada Muqdisho. Wuxuu ku soo qur-aanka dugsiga ku soo qaatay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale wuxuu ku dhameeyey Ceelbuur.
meelaha magaalooyinka marka Soomaaliya oo professorku wax ku soo bartay ayaan rabaa inaan ka aan sheegsheego waajid baydhabo xamar qardho xudur dhulkaas oo dhan ayuu wax ku soo bartay oo uu noloshiisii ku soo barbaaray ama uu wax ku soo bartay shaqadiisii ugu horreysay wuxuu ka bilaabay jowhar waxbarashadiisuna waxay ahayd macalin marka magaalada jowhar ayuu waxbarashadiisii ka bilaabay macalimadiisii ugu horreeyey kadibna iskuulkii caanka ahaa oo la oran jiray kaasa balbalaari magaalada muqdisho ayuu wuxuu ka soo noqday sidoo kaleete wuxuu noqday guddoomiyihii ceel jaalle london wuxuu ka galay jaamacad markii dagaalkii sokeeyey kadib wuxuu jaamacadda master degreega ka qaatay south bank university kadib 14 sano wuxuu ahaa macalin buu ahaa iskuullada london macalinka ah haddaba waxaan u gelayaa marka taariikhdii anigu aan joogay baan u gelayaa taariikhdii anigu aan joogay 2004-2005 wuxuu noo noqday guddoomiyihii jaaliyadii dalada guddoomiyihii jaaliyadda dalada galmudugtii la dhisay wuxuu socdaalla ku bixiyey yurub iyo waqooyiga america 2006 wuxuu ka mid ahaa ergadii hogaaminaysay shirweynihii gaalkacyo lagu qabtay lagu dhisay galmudugtii hore ee maanta ah midnimo galmudug 2010 wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii jaamacaddii gaalkacyo ee gu haddaan faallo yar ka bixiyo jaamacadda gu sanadkii hadda 2016 waxaa ka qalinjabiyey 18 dhakhaatiir ilaahay fadligii marka arrintaas horta marka hore aan ugu soo cabbino waxaa sidoo kale ka qalinjabiyey computer science 4 arday education macalimiinta dugsiyada sare gabdho iyo wiilal 75 marka laysku daro health science an baaragtay public waxaa soo bartay iyaguna 15 marka tirada laysku daro waxay noqotay 6 sano ee jaamacadda gaalkacyo gu ay dhisnayd 188 arday oo intaasoo qaybood isugu jirta ilaahay fadligii 2015 bishii maarjo wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii mashruuca gob ee hadda wadada gaalkacyo hobyo mashruucaasoo runtii guulaystay oo maanta maraya sidii walaalkay uu sheegay 30 kilomitr oo u dhexaysa gawaan meelihii anigu waxaan ka mid ahaa shaqaalihii uu guddoomiyaha u ahaa oo iskaa wax u qabso uga tegay london u tegay xagga waxaan ku lugaynay 12 jeerba waxaan ku lugaynay inta u dhexaysa 30 kilomitr gawaan iyo wasil oo ah dhulka ugu biyaha badan togaga waraarada maaragtay dhul aad iyo aad u jilicsan oo udhib badan ayaa halkaa ku jira marka ilaahay fadligii professorku wuxuu joogay 8 bilood ayuu wuxuu fadhiyey meeshaas cillada ah ayuu fadhiyey oo uu wuxuu hogaaminayay qalabkaas tirada badan oo wadada lagu dhisayo inaan ku soo dhoweeyo rag culus baa caawa nala jooga madax baa nala joogta wasiiraa nala jooga waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo maxamed sheekh ekis wasiir wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladihii horeeto ee soo maray maxamed sheekh gacma dheere fal iyo tafadal waa salaamantihiin marka hore murashaxa masar cabdulqaadir shiruuc martida dhammaanteed aada iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan aada iyo aada u soo dhoweynayaa ama ugu mahad celinayaa inta soo abaabushay shirkan oo soo bandhigtay maanta iraadada musharaxa iyaga oo ka hadlahaya danta mustaqbalka maamulka soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan maamulka galmudug oo soo dhow oo insha allahu doorashadiisu ay dhici doonto anigu hadda magaalada waxaan joogaa 4 beri xamar baan ka imid haatanna insha allahu waa laaban doonaa magaalada galmudug murankiisu maxaa la yidhaahdaa siyaasadiisu aada bay u karkarsamaysaa waana la raadinayaa ama la jecel yahaba in maamul fiican uu ka hagaago ilaahayna waan ka baryanaa inuu ka hagaago waxaan qabaa sharwac waan aqaanaa kolley aniga aadankaani reer hobyaan wada nahayo meel baan ku wada dhalanay qiimaha uu ka hadlahaya waan garan karnaa 200-260 kilomitr ee u dhexaysa
hubiyo iyo gaalkacyo dhibaatada ay qabtay iyo maanta meesha ay maraysay baabuurta surcada ay ku tagaan waa la yaabanaa inkastoo anagu aanan baryahan tegenin sababtuna waxaa weeye sabab waxaa u ahaa sida la sheegay brofesoorka iyo rag badan oo cumar salaad ay ka mid ahaayeen baa u fariistay innagoo aan ognahay in magaalada hobiyood markii aan taariikhdeeda ka hadlo dad badan oo ganacsata oo waaweyn ah oo wada milyaneer ah ayaa magaalada gaalkacyo iyo soomaaliya daafaheeda ka buuxa iyado oon midkoodna u dhaqaaqin ba iyagu shilan ay tabarac ku aruuriyaan iyo jeebkoodii waqtigooda ay halkaa ku gaarsiiyeen isla markii waxaa laga yaabaa misena maanta markii la yidhi madaxba la noqonayaa tartan badan inuu yimaado oo dad badan yimaadaan aniga heer sare ah oo hobi u dhashay ama samayn doona way imaan doontaa baaqan waxaan uga hadlahayaa oon uga dan leeyahay waa baarlamaanka ama qolooyinka dhexdooranahaya ee reer galmudug waxa laydinka rabaa waxa weeye sidii raggii iigu horreeyeen ay sheegeen in lagu qiimeeyo mas-uulka loo dooranhayo murashaxnimadiisa in lagu qiimeeyo maxaa la yidhaahdaa waxqabadkiisii iyo waxqabadkiisii uu ka qabtay meesha uu madax u noqonhayo ninka bacaadka hobiyood oo gaalkacyo waxa ka qabtay waddadii fiicneedo ceelbuur iyo maxaa la yidhaha waa sahal bay u tahay wuxuu yidhi inaan ku soo dhoweeyo ex xildhibaan cabdiraxmaan macalin cali musharax brofesor shiruac ex prime minister ex wasiir gacmadheere ex wasiir axmedshire ee galmudug guddoomiyihii hore ee dhallinyarada soomaaliyeed mudane salaad cismaan rooble guddoomiyaha jaaliyadda mudane maxamed ciise madaxda kale halkan fadhiisa gabdhaha qurxadan halkan fadhiya kulligood cid kasto meesha ay ku fadhiiso taariikh ay ku fadhiiso waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddigii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan leh ee ay isheeda ku dhacday marka hore qaale beerula daday ka mid tahay iyo guddoomiyaha jaaliyadda maxamed ciise aan filayo waxaan idin leeyahay waxaad qabateen shaqo fiican musharax shirwac waa la sheegay waana la tilmaamay inuu yahay nin lasoo tijaabiyey shaqadii uu qabtay isagoo aan madax ahayn waxaana halkaas ka muuqata isagoo madaxa inuu intaa ka badan qaban karo waxaan dhihi lahaa saddex shay ay kaa sugayaan ummadda ku nool galmudug marka koowaad dadka halkan fadhiya waa dad ka soo jeeda 95 galmudug ka soo jeeda oo walaalo ah madeer ah saaxiibo ah oo hal beel aan dhaheen oo beelo soomaaliyeed halkaa degana sida halkan ay u fadhiyaan ay u joogaan walaalahood iyo adeerahood iyo abtiyaashood waxay u joogaan galmudug ay u joogaan sida halkan ay ku midaysan yihiin ayaadna ku midayn kartaa halkaas galmudug shacabkeeda wuxuu u baahan yahay in la mideeyo in hal laga dhigo in la walaaleeyo waa shaqo culus waayo waxaa kala dili shasheeya iyo daniisaha ayaa kala dili dadkaas waa dad walaalo ah waxa ugu horreeya ood qabanaysid waxay ila tahay inaad ka bilaawdid iyo ilaahay ku garto booska isaga ah ood musharax u tahay dadkaas inaad heshiisiisid ama urur diimeed ha aadaano ama wax kale ha aadaano laakiin inaad mid ka dhigtid waa shaqo kuu tal adigo ilaahayna ajirkaa siinaya insha allah inaan ku soo dhoweeyo ex xildhibaan kale maxamed yuusuf dhagacadde alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulullah marka hore waxaan idinku salaamayaa salaamka islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxa aan marka hore halkan ka salaamayaa musharaxa madaxweynaha brofesor cabdiqaadir salaadiinta siyaasiyiinta aqoon-yahanada waxgaradka haweenka sharafta leh dhallinyarada bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan kaloon mahad gaari u jeedinayaa abaabulayaasha shirkan caawa ee loogu xusayo ama loogu maamuusaya musharaxa madaxweynaha galmudug salaan kadib waxaan filayaa brofesoorku
تاريخ ديسا يوحقبت كيسا ستوس وحا اوغاها اللي قراغا اوغاها اللي ومباهنا كن نقض صوماليا مانتا وحي اوباهانتا هاي اقويها بدبادية مدوحان ربا انا فروه اما ان اقود بيو برفصوركا مشرح حمد حوينها قل مدوك من نوحان ربا دات كرير قل مدوك انا ان هلكا اقود بيو iyo xildhibaanada reer galmudug professorka waxaan leeyahay horta insha Allah ta'ala waad guuleysanaysa waxaan ku guuleysanaysa siyaasadda isbeddel doonka maanta umada Soomaaliyeed baad ku guuleysaa insha Allah waan ku duceynaynaa marka aad guuleysato waxaan ku leeyahay waxa loo baahan yahay maanta umadaasi badbaad ay u baahan tahay waxa lagaaga baahan yahayna waxa weeye inaad ku dhaqaaqdo cadaalad waa qodobka koowaad aad ku dhaqaaqayso hoggaanka haddu Ilaahay ku dhiibo inaad cadaalad sameeyso maxay ila marka cadaalad la helo nabadna waa la heli horumarna waa la heli nabad darada iyo horumar la'aanta waxa keena waa cadaalad darro waa inaad ku dadaashaa cadaalad waa qodobka koowaad Allahna ha ku waafajiyo qodobka labaad aan rabo in ka cusan ee waxa weeyaan dib u heshiisiin dhab ah ma aha dib u heshiisiinta lacagaha lagu cuno ee adduunka lacagaha looga soo qaato ma aha mid dhab ah bay Soomaaliya u baahan tahay gaar ahaan galmudug ay u baahan tahay maxay leeyahay waa xuduntii Soomaaliya galmudug weey oo wadnihii Soomaaliya ku taala galmudug runta marka loo hadlayo taariikh qiraaya Abwaan Maxamed Xasan ugu tala galay qof kasta oo mas'uul ka ah Soomaaliya ama maamul goboleed ha ahaado madaxweyne wasiir xildhibaan oo leeyahay magaciisa sareeyaasha inay cadaalad u sameeyaan dadka ayaan ugu talagalay waxaan u dhacaysaa sida tan maasadaan hadal la yiraahdo sareeyaal waa idin salaamee saqiir iyo kabiir Soomaali gabigeed sacab ay tumayaan oo caleemeed in sidaan way idin soo dhaweynayaan sareeyaal saas u ogaada sabankan maanta la joogo iyo saldanadan la idin saaray anigoo idin sarbeebin sadar yar aan ka iraahday sareeyaal dhageysta saqiir iyo kabiir Soomaali gabigeed calaad bay ku sugnatay dhiggeeda susumaaya safsaf bay usulays soodimaa loo kala qaybshay samata bixin bay u baahan yihiin sareeyaal saas ugaan ilaa duxir ku guuleeyay kamid ah taamana ilaa la yiraahdo kala sareysiin iyo kala saaris waa midii saatan yeeshay sababtay inaan la is salaamin qarankii ku salguuro saboolka naga yeesho ku silcayna adduunka sareeyaal iska ilaalisha mid kale tan aad idin siiyo su'aal aakhira waa sadar taagan na sugaysa dhammaanteen tiinuna waa basaa'id xil ayaa la idin saaree waa la idin su'aalayaa sareeyaal saas ogaan professorka waxaa leenaa guuleyso garabkaaga Allah galo Allah ku garab galo ki galmudug isku keena oo hal meel isku keena Allah ka dhigo oo ku garab taaganna leena noolo guuleysanayna professorka galmudug ha guuleysato galmudug ha israacdo Soomaali ha noolaato salaamu alaykum raxmatullahi wabarakatuh gudoomiyaha weenka ee jaaliyada UK Berlula بسم الله الرحمن الرحيم صوماليا هنالاتو صوماليا هنالاتو صوماليا حميدودو عدوغ الصوماليات حجبو قبلها الصوماليات قيمة حبضان ايه مرول بان مقعود ان كوهد لنا هنالاتانو جاليات دا قل مدك اما الدولة قبلاتك قل مدك هنالاتو حتى ابقالو وانا سنتين النالاتا عاو اسكو شيق مينو تاريخ دانا وحبضان واسو تاقنين مشرحة dowlad goboleedka galmudug aniga ma dhihi karo waa musharax waa madaxweynaha sax ah ee dowlad goboleedka galmudug walaalayaal sanbiri waxa xaq ah inaan taageerno waxa xaq ah waxa macnaha muhiimka dal dalkiisa dadkiisa dhisto dalna waxa dhisto dalkiisa dalna waxa u hara dadkiisa waxa daliil u ah oo professorka aan u leeshirwa madaxweynaha galmudug waaye asoona madaxweyne ahayn oo professorku dalka iyo dadka iyo diinta uu shaqeeyay
walaalayaal waxaan dhihi karnaa professor shirwac qarni soo baxo hore dhexu yaayay ayuu u yahay darajaiyo xiliyaa waxaana mudan professor shirwac ha lagu taageero. waxaan leenahay baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug state runtii wuxuu ku yimid doorasho xaq ah. galmudug state waa qabaa'ilo badan oo ku midoobay danta guud. sidaa darteed waxaan leeyahay baarlamaanka xaqa ha abbaaraano dalkii dadku wixiisa ma bixi karana ha u doortaano yayna baalmarinin professor shirwac. walaalayaal haddaan nahay soomaali weyn walaalayaal soomaali weyn haddaan nahay haddayna dowlad goboleedka galmudug owna tiirkeeda udubdhexaadka a soomaaliya waay haddayna galmudug maamul sare ayna helin hoggaan sax ayna helin ayna galmudug toosiya dalka soomaaliya oo dhan waa dhaawacan yahay. waxaan leenahay aniga caawa hal suugaanaan rabaa inaan ku cabiro professoorka. waxaan leeyahay mudane shirwacow waxaan daa'in kuu warsaday mudane shirwacow waxaan daa'in kuu warsaday mudane shirwac waxaad doonaysaa low daaha kaaga qaad darajadii nebi suleymaanna laguugu deeq samirkii nebi ayuubna jeebadaha ku xiro brofesor shirwacow allaha kugu dejiyo dugsi aan dabayn lahayn. sharaxa caawey halkan xafladan loo dhigay dhammaan madaxda iyo martisharafka guud ahaan dhammaantiin habeen wanaagsan. erayo horey loo sheegay inaan waqti idinkaga qaada ama ku celiya ma doonaayo, in yaroo kooban baan aadayaa. walaalkeen musharax professor shirwac, dadku shaqada unbay ka hadlayaan iyo waqti dhow, laakiin waqti dheer oo ilaa ardannimadii ayaa dhadhaqaaqyadii howleed ee dalka ka socday oo bulshada loogu shaqaynayay ayaan inta badan ku soo wada jirnay. meesha aanu ka soo aflaxnana waxa waa yaraantii shaqada aan ku bilownay ilaa maanta oo meesha hadda laga hadlayo ee hawsha oo marsiinaya isagu gaar ahaan. walaalayaal, meeshaan gobolkan galmudug la yidhaahdo oo iminka musharaxa uu yahay abduqaadir shirwac ma la mid aha gobollada maamulada dalka ka jira. waa jamhuuriyo yaroo dalkii jamhuuriyadda soomaalida oo yaroo kale weeye. sababtuna maxay tahay? gobollada kale inta badan waxay ku dhisan yihiin qaybaha soomaalidu ka kooban tahay qaybo ka mid a, laakiin gobolkan la yidhaahdo galmudug shantii qaybood oo soomaalida u qaybsaneed shantii waa wada degan yihiin, maamulkeeda iyo muxuu ahaa qaabka dhismaheedana waa ku wada jiraan. saa daraaddeed waxa laga fili karo iyo cidda madaxda u noqonaysa iyo cidda isku wadi karaysa waa inay noqotaa cid gaar ah oo awood u leh qaab astaan ama garasho ama aragti qarannimo qof leh ayaa looga baahayaa meesha inuu qabto. waxaan filayaa heerar kala duwan oo shaqo iyo qaabab kala duwan iyo waxbarasho kala duwan heer kasta inuu soo maray walaalkeen shirwac. marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. hadalka yaan la badin baa la yidhi. waxaan rabaa saddex waxyaalood ba inaan sortaago, inaan baaq u diro baarlamaanka Soomaaliya, jaaliyadda reer galmudug, dadka reer galmudug aan baaq u diro, musharaxa madaxweynahana waa ka dhan yahay nin ummadda loo sheego oo qof waliba jeebka ku wataa taariikhdiisa ama waa laga soo sheekeeyey, inaan dardaaran u diro. professor shirwac wuxuu ka dhigan yahay Nelson Mandela meesha uu ka jooga qaaradda Afrika oo muslina wey. waxaa la yidhi waxaa jiray nin la odhan jiray gabya ah oo la odhan jiray gaariye oo reer Somaliland ahaa oo professor jaamacadeed ahaa. gaariye ayaa maalin maalmaha ka mid ah, gaariye markuu gurigiisa ka soo baxayo maalinta Hargeysa, ayaa qof waliba waa salaamaa, wuxuu yidhaahaa gaariye abwaankii weynaa, aabbihii Somaliland, aabbihii aqoonta, wax noocaas. deetana maalintii dambe waxa u yeeray niman weriyaala, waxay yidhaahaan gaariye, waxaan rabnaa inaan taariikhda kaa wareysano. ilaahay baan u mahadcelinaynaa
ilaahay waxaan ka baryaynaa abaarahan dhibka badan inuu naga qaado. waxaan kale u mahadcelinayaa dadkii xafladan soo abaabulay, lagu taageerahayo ama lagu soo dhoweynahayo musharax Professor Shirwac. waxaan leeyahay waxaa socota Shirwac niyadda khayr u sheeg baan leeyahay. waxa weeye hawo waxaa socota hadda lagu soo dhoweynahayo ummaddii ay garatay dadka wax u qabanahaya ama aqoonyahanada ah ama dadka isku keeni kara ayaa hadda hawadaasaa socota. waxaana filayaa inaad ilaahay idinkii sidaas ku heli doontid. Shirwaco insha allahu tacaala waad heli doontaa, waa kula sii ballamaya. waxaan ku leeyahay Shirwaco anigu galmudug baan ka tirsanahay, odayaasha galmudug baan ka mid ah. hawshii galmudugna galmudug waa magaca weyn weeye, awoodda ay leedahay magacaas uu leeyahayna meeshii hadda sidii la rabay uma jiro. hogaanka shacbiguna aada u soo dhaweynay ogaba in Professor Shirwac hormud ka noqdo, asoo kaashanaya isaguna maamul goboleedyada kale ugu horeeyo, maamulka Jubbaland, Puntland, maamulada kale, Hil Shabeelle hadday noqoto Southwest, inay dowladda dhexe qoweeyaan oo garab galaan oo meesha ka bixiyaan oo aysan noqon cadad ka go-an oo waddan ka jirayna la noqon ee taa lagu dhiira. waxaan ku garanayaa oo ku aqaan Professor Shirwac inuu yahay nin karti leh, aqoon badan leh, codkar ah, dadka isku soo dhaweyn kara. shaqada ugu weynee looga baahan yahay hadda galmudug afarta sane soo socoto waxay noqon doontaa koob in la isku soo celiyo maamulka galmudug oo dhan oo laga sameeyo hal nidaam oo dowli ah ku wada jiro dowleshiisiin dhab ah lagula galo. Professorka caawa isugu imaanay inaan taageernana kolle uma baahno faahfaahin badan. mar hadduu ku abtirsado hooyadii ummadda ee Soomaaliyeed beesha galmudug, garasho ilaahay baa u dhaliyey. uma baahno inaan wax u sheegno, laallow dhiiggiisaba ka suubsan tahay tan koowaad. galmudug la'aanteedna waxaa aaminsanahay Soomaalina aynu isku tegi karin, laallow hal qabiil ma aha, hal mala dhinkan xataa yacni meel ku wada imaan maaha, waa Soomaaliya oo dhan. tan labaad waxaa idiin sheegaa galmudug waa meeshay ayadoo xabad ka dhicin dowlad loo wada leeyahay laga abuuray, taasina ay gudneed ammaanteedana aan siinaynaa madaxweyneheennii hore maanta jiran cabdikariim xuseen guuleed. allaha caafiyaan leenahay, geesiga mar walba waa la xasuustaa. Professor Shirwac waxaan ku leeyahay tan koowaad aa qabatid midaynta meel waxaad ku socotaa dad badan wax kala dhexeeyo aysan hal beel ahayn ay Soomaali ku kulantay. sinaan iyo cadaaladan ku leeyahay kii sarreeya noqo ee mar walba sinaanta u duubnaado. laallow ilaahay baa ku yidhi mar haddaa xil qabatay wax walba ay noqoto haddaad rooti qaybinaysay haddaad wax qaybinaysidbo sinaanta inaa la kalisan buursanin. kaleeto wax u rabo oo iibka wata wadanka annaga dad iib wata marna ma aadayna. waxaad tahay dad mar walbeeto kulliyaha oo isu keeno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. marka aniga hadda kolley qadarinta caawa meesha laigu qadariyo maxaad ilaa laigu soo dhoweyna inaan ahay nin sports ahaa way waana jeclaan lahaa caawa inaan ciidamo badan intaan kuu soo safo sports oo meesha aan kugu keeno. laakiin si daro ma ayna dhicin si kelis inaan ku dhibaayo waxaad daleedahay ilaahay idinka gunaysan kuleeyahay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حفلدا سيدة قرحة بدن لوسة سمي ميديا ربيه شقي أنا جمع ده هاي مدحوينها وطرطن كلاكين ومدحوين ورسمية إن شاء الله. شو dardaaranka lagu siiyey waxa waaye sportska dhisaa lagu yeeday sportska qorta dhiseynaa sportska dhis iyo fanaaniinta hooyooyinkana hooyooyinka madaaliyaasha ayagana waan salaamayaa, media waan salaamayaa, fanaaniinta waan salaamayaa. shicibka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay noolaada madaxweynihiina waxaan leenahay noolow oo jir oo joog intaas badan.
resources guleeyahay deegaan dhaqaalo guleeyahay dhaqaalo leeyahay
waxaa leeyahay waxa la hayo inta la isku daro in dadka sida hadda professor ingiriis iyo kalaa malani u sheegay maamul wanaagsan hadduu jiro dadkiisu ma baahdo waa hadii maamul cadaaladii jiro waxay waxoodaa ku filan marka inta miiska la soo saaro la yidhaahdo siday wax ugu kala muhiimsan yihiin loo qorsheeyo waa laba gobol nudug iyo galguduud teebaa baahida sanadkan xaggeeda xoogga la saara maxayse u baahan tahay maxaan hormarinaa sanad bishaan ama bilahan ama sanadkan maxaan kuwa kale ku ejinaa haddii jaangooyintaba hoosaasa la sameeyo wax walba waana deenaya wuxuuna ay banaanka yaallaan oo aynan qarsoonayn oo qof walba ku farxi karayo laakiin marka tuguma timaado waa markaa dhibaatadu marka ay soo kordhayso oo isla cayo waxaan rajaynayaa haddii eba yaalo haddii dhaqaalo faa'iide leeyahay 14 sanaaro macalin ah oo shaqaala oo mushaarkeedu ii socdo ayaan habeenkaniya go-aan gaarnay aniga xaajeedu oo nile maaha halkan meesha noo baahan meeshii aan wax u soo baranay ee aan marka waxba nala soo tababaray dad iyo diin iyo waxay ahayd iyo deegaan ma aha kuwa aan erool walba u dheelmanayno ama u tegayno ma aha kuwii loo baahnaa kuwa inaan waraabina loo baahan yahay ma joogaan meeshaan halkii baa nala ka baahan yahay baldhugo shalay iyo daraadii tii ka horreysay kaaqaayo waa la isku dhaafay cid siyaasad dhexga gelisay ama shirar u qabatay ma jirin dadkii baa isdhexga maray isla markii baa balaayo laga shaqeeyey oo la yidhi dhinaca sidaa noodii meesheedii geedkay saarnayna geed ka u sii fuusho dhinaca mid ka soo jira laa dhinaca mid ka soo jira lama hayo in la soo qabtay kii waa diray iyo kii u diraba in maxkamad la saaro haddii aan la awoodin inta magacyadii la helo buugga madow lagu qoro lama hayo dada waxay leeyihin waa rayonia ninka saa u hadlaya laakiin wax walbaba meel laga bilaabay leeyihin albaqraha gaadaya daaradki laakiin horta bacalafkii bilow qaar baa arfila kordhigay ku dari doone tallaabadii koowaad qaar u daa inta kaa dambaysa barwaaqada iyo banaanaha soo socda hadaa tiraahda aduu kolay gaari maysiye maxaa kaa galay maya ma noqon ninkii geedka timirtaa tallaalay odaga ahaa cinanka yaryari awowo ma gaaray sida maxaa ka tallaalaysaa uyi waa noo tallaaleen waan cunay annaguna waa u tallaalaynaa kuwa naga dambeeya ha cunaan abaadinkuma cunay hataan maskaxdaydu saa ku shaqayn oo qof walba midka ka dambeeya ama gabadha ka dambaysa aysan wax u taabin xaasinoo abuuran bay noqonaysaa oo aaaa naxariis aan sugaaya gelin naxariisu waxay ku timaadaa u abuur walaalka iyo walaasha u quur waxa ay mudan yihiin hayso odhan marka agtaada lagu ammaano beenaa ka sheegin aduun aboon ayaa qaarwaya maa yaqaana maalihii ka wareysati xagee ku aragtay yani waa keliya u liidmo yani diidmo oo u diinayo maanta qofkaasi uu qalmo guddoomiyihii ururka dhalinyarada guddoomiyahaygaan idhaahdo salaa ismaan roble ayaan waxaan ku yidhi ururka dhalinyarada mamaru intay baxaan ayay dabshiid min soo gaarin maxaan ka sheegaa ma dareemi kartaa xeebta inta la tago mararka hawl culus la soo qabto ayaa dabshid intay dab la shito ayaa lagu soo nasan jiray halkaa fikrada lagu soo abuuri jiray ummadda wax looga bedelo talow tii ma dhici doontaa aan weydiiye caaw markaasi annaga maaha jilalka naga dambeeya baa dhici karta laakiin anagu ma gaarayno marka mar haddaan qabno waa lab inaana gaarayn laakiin waa lab inaan u samayno inay ku gaaraan oo ay farxadda ku noolaadaan.
waxaan hadba dhinaca ka tegayaa wadadii ranantiyo hodii bay talaabee talaabee.